KNN kusoo dhawaada dhigaysiyaal dhacdooyinka maanta oo kala maxaa dunida ka dhacay maalinta qamisa taariikhdu ay ku beegantahay 26 bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022 waa maalinta 238aad ee sanadkan waxaana ka harsan 127 cisho dhacdooyinka maanta oo kala dunida ka dhacay waxaa ka mid ah maanta oo kala sanadkii 2012kii ururkii Ahlusunna wal Jamaa'a ee markii tirin jiray gobolada dhexe ee dalka ayaa doortay hoggaan iyagoona gudoomiyaha golaha guud ee Ahlusunna u doortay Professor Sheikh Xirsi Maxamed Hiloole halka Sheikh Maxamed Yuusuf Xeefo loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha fulinta ee xiligaas maanta oo kala sanadkii 2018kii weerar ismidaamina oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxa ku dhintay 4 ruux halka in ka badan 10 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi maanta oo kala sanadkii 1950tii dhalashadii Nabi Ciise ka hor ciidamadii Roomaanka ayaa weeraray dalka Britain maanta oo kala sanadkii 1847dii dalka Liberia ayaa xornimadiisa ka qaatay gumeystihii Mareykanka kadib cadaadiskaga yimi Britain maanta oo kala sanadkii 1917dii midowgii soo fiidaytay ayaa ku dhawaaqay in uu ku guuleystay tijaabo uu ku sameeyay gantaal nooca plastikada ah maanta oo kala sanadkii 2012kii ku dhawaad 40 ruux ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay magaalo ku taala dalka Shiinaha ugu dambeyn dhigaystayaal maanta oo kala sanadkii 2017kii duufaan ku dhufatay qayb ka mid ah dalka Mareykanka ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 70 ruux halka hantida ku qasaartayna lagu qiyaasay $125 million. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaad